Abdullahi Abdunur waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Ceyri Gaab oo isla markaasina aragga naafaka. Abdullahi waxa uu Star TV uga waramay waayihiisii nololeed uu soo maray, isagoona sheegay in xilligii uu dhiganayay dugsiga sare, gaar ahaan fasalka labaad ee dugsiga sare Xaaji Aadan, ay xaaladdan caafimaad ee aragga naafada ka dhigtay ay la soo diristay, iyadoona xilligaasi uu haleelay xanuun kale, kaasi oo ka haleelay dhinaca midig ee jirkiisa oo uu ka dhigay mid aan shaqaynayn. Abdullahi Abdunur waxa uu noo sheegay inuu haatan doonayo in la soo caawiyo si uu dhakhtar dalka dabadiisa u aado. Ka dhigtay oo ragaad markaa ka bacdi noqotay midaan wax badan ka sii socon waayo, oo xaaladii markaa jiray midigta oo kale u noqday aan sariiryaal u noqday. Ka bacdina ay muddo yar ka bacdi tageen aragtidii, muddo ka bacdi oo isla 2013 markaas oo lay qaaday magaalada Hargeysa, aan kula kulmay dhakhaatiir. Runtii waxaan lays sameeyay ama laysiiyay dawooyin nervous oo kuwii aragtida iyo jeexan suurtageliyay inuu dhaqaaqi waayo. Markaasoo aan kala kulmay Doktor Maxamed Cabdi Kaboose, kaasoo markaa dawooyinkii aan qaadanayay ay jeexii uu shaqayn iyo jimicsi fara badan ka bacdi uu sameeyey. Markaan sameeyey ka bacdi ayuu noqday jeexii mid shaqeeya, laakiin aragtidii ay ahayd mid sideedii u maqan. Hase yeeshee ismaan dhiganin oo xitaa lafteedii dhankii waxbarashada kamaanan xarinin. Waxaan Hargeysa 2014 ka bilaabay dugsi Braille ah oo dadka aragga loogu talagalay, kaasoo aan dhiganayay muddo 5 bilood ah, taasoo aan ka gaadhay ilaa iyo maadaama waxbarashadaydii hore ay jirtay inaan kusoo gebagabeeyo muddo 5 bilood ah. Waxaa jira dhakhaatiir kala duwan oo muddadii xaaladdan caafimaad ay ku soo diristay Cabdullaahi Cabdunuur uu la kulmay, kuwaas oo dhammaantood u sheegay in xaaladiisan caafimaad aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, balse dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karo. Dhakhaatiirtii aan la kulmay waxay ii sheegeen oo ugu badnaa dhanka aragga iyo weliba nervoska oo Doktor Maxamed Cabdi Kaboose oo aan la kulmay. Markaan la kulmay kabacdi waxa uu ii sheegay in aantan aragtida aan lagaga qaban karin dalka gudihiisa waxba, oo uu tilmaamay dalka Turkiya, Maleysiya iyo Hindiya. Dhanka kale dhakhtar kale oo dhanka aragga oo Masri oo aan la kulmay, isaga laftiisu wuxuu ii tilmaamay ama uu carabaabay saddexdan dal. Markaa kabacdi waxaan u kuurgalay bal habkii aan u ogaan lahaa waxyaabaha ku baxaya, anoo isticmaalayay scan madaxa ah oo DVCD ah. Kabacdi waxaan u diray Turkiya iyo weliba Maleysiya. Kii Turkiga jawaabti waxay noqotay $20,000. Xaaladdan caafimaad ee Cabdullaahi la diristay waxa uu sheegay inuu hore ugu qanacsanaa, balse haatan xanuuno isbiirsaday kadib oo jirkiisa ku soo kordhaya aanu awoodin in uu sii joogo, islamarkaasina uu danaynayo inuu dhakhtar dalka dabadiisa aado. Xaaladkii caafimaad waanba ku qanacsanaa ama aan ku kalsoonaa tayadii hore aan ku jiray, laakiin xaggii dambe ayaa caafimaadkii wax kaga soo kordhayan oo jeexii bidixda oo kale, oo markaa nervoskan uu ka jiray baa xanuun kusoo kordhay oo noqday mid ilaa wadnaha taxan. Taa dabadeed waxay noqotay inaan markan aan haddana u jeesto aan hayaan u galo sidii aan wax u heli lahaa xaalad caafimaad oo dalka dabadiisa ah. Ugu dambeyn waxa uu bulshada ugu baaqay Cabdullaahi Cabdunuur in ay ka soo caawiyaan sidii uu ku tegi lahaa dalka dabadiisa, gaar ahaan waddanka Turkiga oo lacagta uu ku tegayo caafimaadkiisa lagu qiimeeyay $20,000, taasi uu rajaynayo inuu ku caafimaado. Waxaan rajaynayaa ama aan raadinayaa sidii ay bulshadu ay iga caawin lahayd tegitaankii aan ku tegi lahaa caafimaadka aan ugu bixi lahaa $20,000 aan ugu bixi lahaa Turkiga, oo aan iminka xaqiiqdiisii rasmiga ah aan ahayno kabacdi markaanu dirnay DVCD-ga. Dekolley Ilaahay baa og meelay wax ku jiraan, xaaladkuna suu noqonayo Ilaahay baa garanaya. Laakiin uu muhiimadda ugu badan ama taarkidka ugu badan aan hadda leeyahay waxa weeyaan sidii aan u tegi lahaa Turkiga, codsigaan codsanayaana waxa weeyaan sidii layga caawin lahaa Turkiga. Haddaba dadka daawanaya muuqaalkan ama balse uu soo gaadhay waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaada ee ugu tala galeen walaalkooda Cabdullaahi Cabdunuur ay ugu soo hagaajiyaan lambarada iyo akoonada.